kulanti wacan oo wanaagsan idila hanba daawadayaal ku soo dhawaada wararkeenni ugu dambeeyey qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo sheegay inay socdaan kacdoono dhallinyaro oo ay dib u bilaabeen ururo iyo dhallinyaro ka soo jeeda somalilan madaxweynaha somalilan oo shaaciyey in soomaaliya ay saartay cunaqabateyn dhaqaale ayna ka xanibtay lacago ka badan 60 milyan oo dollar oo ay siiyeen bangiga adduunku dowladda federaalka ee soomaaliyana waxay diiday in kenya ay u gacan geliso saraakiil al-shabaab ah oo weerar ka fuliyey gudaha kenya laguna qabtay muqdisho gudaheeda sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda ee soomaaliya oo xaqiijiyey in musuq maasuq xooggan uu ka jiro hay-adaha dowladda iyo walaaca laga qabo wakhtigan kala guurka ni soomaaliya ahna dad badan ayaa waxa uu ku laayay gudaha dalka jarmalka kuwo kalena waa uu ku dhaawacay kadib markii uu adeegsaday dilkooda mindi kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo midnimo doon ah oo ay bilaabeen dhallinyaro soomaaliyeed oo gaar ahaan ka soo jeeda somalilan oo kuwaasi oo mar kasta dadaal ku bixinaya sidii mar kale midnimo u dhex mari lahayd soomaaliya iyo somalilan madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya waxa uu sheegay in dadaaladaasi ay yihiin kuwo rajo badan leh isla markaana dhallinyaradaasi iyo weliba ururadaasi wada dadaalada midnimo doonka ay kulamo la qaateen isla markaana usoo bandhigeen ahdaafta ay leeyihiin iyo qaabka ugu fudud ee markaasi mar kale midnimo u dhici karto madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi iyo ururadaasi midnimo doonka ah ay la wadaageen qodobo ay u arkaan markaasi inay xal u noqon karto khilaafka ka taagan somalilan iyo soomaaliya isla markaana sahli karta buu yidhi in mar kale midnimo dib loo soo celiyo waxaana uu tilmaamay in dhallinyaradaasi ay muujiyeen inaan laga maarmaynin in midnimo dib u dhacdo muhiimna ay u tahay ummadda soomaaliyeed waxa uu sidoo kale tilmaamay in midnimo dhex marta somalilan iyo soomaaliya ay horsadi doonto barhaaro bulshada iyo weliba in soomaaliyana ay manaafacaasato khayraadka badaheeda ku jira madaxweyne farmaajo oo hadalkan ka jeediyey munaasabadda xuskii 16-aad ee kasoo wareegay wakhtigii somalilan ay xornimada kala soo laabatay ingiriiska 1960-kii waxa uu sidoo kale la tilmaamay inka xukuumad ahaan ay mar kastaba garab taagan yihiin dhallinyaradaasi midnimo doonka ee doonaya in markaa dib u soo laabato midnimadii somalilan iyo soomaaliya oo burburtay 1919-kii waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in ay muhiim tahay in rajada bulshada soomaaliyeed la soo celiyo isla markaana dadaaladaasi ay ka howlgalaan dhallinyaradan hadda wada iyo ururada markaasi ka shaqaynaya waxa uu tilmaamay in qodobada dhallinyaradan iyo ururadan ay u soo jeediyeen ay marka sidoo kalena ku dhaliileen siyaasiyiintu inaanay lahayn dana guud oo bulsheed balse danta guud ee bulshada ay ka horreysiiyaan danahooda gaarka ah waxaana dhallinyaradaasi ay tilmaameen in muhiim tahay in siyaasiyiintu ay qayb ka noqdaan sidii mar kale midnimo loo dhex mari lahaa somalilan iyo soomaaliya bulshadana siyaasaddu kala dhaysana layskugu soo dhoweyn lahaa madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay inka xukuumad ahaan ay diyaarba u yihiin mar kasta sidii markaasi layskugu soo dhoweyn lahaa afkaaraha kala duwan ee bulshada dibna cagaha loogu istaagi lahaa midnimo soomaaliyeed Subscribe to Glovo Prime using your Visa card and get 500 shillings shopping voucher to spend on your next order when you pay with your Visa card for amounts above 1,000. Farmaajo waxa uu intaas ku daray in dhallinyaradan iyo ururadan uu si gaar ah ula kulmay ay sidoo kalena markaasi soo bandhigeen ujeedooyinka ay arrintan u bilaabeen. Waxa uu tilmaamay in dhallinyaradan midnimo doonka ay bilaabay dhaqdhaqaaqyadu aanay ahayn kuwo ku sugan magaalada muqdisho balse ay yihiin kuwo wareega isla markaana ka shaqaynaya sidii layskugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac waxa uu madaxweyne farmaajo tilmaamay in haddii la doonayo in dib loo soo celiyo haybaddii dowladnimo iyo sumcaddii ay soomaaliya lahayd waa in muhiim ay tahay in dhallinyaradu ay kacaan isla markaana ay kacdoonna sameeyaan kuna dalbadaan in meesha laga saaro xurguf kasta oo meesha soo dhigaysa kala go-a somalilan iyo soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in haddii la doonayo in midnimo soomaaliyeed ay dib u dhacdo ay muhiim tahay in dhallinyarada oo uu ku tilmaamay inay yihiin bulshada soomaaliyeed qaybta ugu badan inay kacdoonna sameeyaan taa beddelkeedana markaasi ay ka shaqeeyaan sidii layskugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac
waxaana uu sidoo kale bulshada shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in iyaguna ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xurgufta siyaasadeed ee kala dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin in meesha laga saaro wax kasta oo ay tabanayaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bulshada Soomaaliland ku tilmaamay kuwa muwaadiniina nabadoona jecel midnimo doonka, sidoo kalena halgankii xorriyadda ka soo qayb qaatay waqtigan ay muhiim tahay in haddaba sidii ay uga soo halgameen dib ugu soo noqoshada xorriyadoodii gumaystaha in waqtigan ay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland iyo Soomaaliya dagaalo badan oo dhexmaray kadib waxay sababtay in Soomaaliland ay gooni goosad noqoto 1919-kii, iyadoona markaasi tilmaamtay inay noqotay dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Walow muddo 30 sano aanay aqoonsi helin Soomaaliland, haddana dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay aqoonsigu lahayd uga heli lahayd beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo rogtay 4 sano ee xukunka haye madaxweyne Farmaajo cunaqabatayn dhaqaale iyo cadaadis xoogan oo markaasi ay ka saartay horumarro badan oo markaasi ay Soomaaliland samayn lahayd. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka xanibtay Soomaaliland dhaqaale ka badan 60 milyan oo dollar oo bangiga adduunka uu siiyay si Soomaaliland ay ugu horumarto. Waxaana uu sheegay in dhaqaalahaasi ay ku soo qaadatay magaceeda, balse ilaa hadda aan la soo gaarsiinin Soomaaliland. Isagoona xusay markaasi in aanay marnaba macquul noqon doonin in Soomaaliland ay dhaqaale yar ku bedelato nidaamkeeda dowladnimo sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena sheegay in 4 sano ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay ay Soomaaliland kala kulantay dowladdiisa nidaam caburina, iyo weliba inay ka dadaalo badan ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay. Madaxweyne Biixi waxa uu tusaale u soo qaatay curyaaminta uu sheegay in hay-adaha dowladda ee Soomaaliland la saaray heshiiskii Soomaaliland ay la gashay shirkadda TP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana waqtigan la wareegtay gacan ku haynta dekedda magaalada Barbara. Waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay dadaalo badan ku bixisay sidii ay u curyaamin lahayd heshiiskaasi oo muuqday mid horumar u soo kordhin kara Soomaaliland, isla markaana ay diiday in shirkaddaasi ay la wareegto dekedda maamulkeedana ay gacanta ku hayso, balse go'aan dhaba oo ay Soomaaliland la timi iyo dadaalo badan ay ku timi in heshiiskaasi uu dhaco sideediidana uu qabsoomo. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena barbardhig ku sameeyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland iyo weliba Soomaaliya iyo farqiga u dhexeeya labada dowladood. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in Soomaaliland ay ku fadhido sharciyadda adduunka ku dhaqankeeda, sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Soomaaliland bulshadeedu ay ka go'an tahay inay horumar sameeyaan isla markaana ay ilaashadaan nabadooda, taasina ay tahay waxa keliya ay kaga duwan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo weli isbarbardhig ku sameynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu tilmaamay in Soomaaliland ay ku dhaqanto shuruucda dunida isla markaana nidaam dowladnimo oo sax ah ay leedahay. Waxa uu sheegay in muddadaasi Soomaaliland ay jirtay ay qab ku qabsoomeen 7 doorasho isla markaana 3 kamid lagu soo doortay madaxweyne nidaam calcod iyo hal qof ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in 2 golo deegaan iyo la soo doortay, halka sidoo kalena ilaa hadda la soo doortay 2 golo baarlamaan. Waxa uu tilmaamay in dadaalada Soomaaliland ay waday horumarka aanay marnaba ka istaagi doonin ilaa inta ay ka dhabaynayso hammiga iyo ujeedooyinka ay leedahay. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka ay kala kulmayso dhanka Soomaaliya ay u dhowr adeegayso, isla markaana aanay marnaba suurto gelinaynin buu yidhi in cadaadisada badan ee ay saarayso Soomaaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi ay sababto inay ka laabato mabda'eeda gooni goosadka. Sidoo kale madaxweyne Biixi oo hadal ka jeedinaya munaasabadii xuska 16-aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska waxa uu sidoo kale qalad weyn iyo daandaas uu ku tilmaamay in Soomaaliya laga xuso munaasabahaasi oo uu sheegay inay tahay kuwa u gaar ah Soomaaliland, isla markaana aanay xaq iyo xuquuq u lahayn Soomaaliya in munaasabadahaas ay xusto, kuna sheegto inay tahay munaasabado iyadu ay leedahay. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in faragelinta tooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wado Soomaaliland inay tahay mid markaasi lagu doonayo in lagu curyaamiyo Soomaaliland, sidoo kalena munaasabadahan ay yihiin kuwa u gaar ah Soomaaliland isla markaana marnaba aanay matalin Soomaaliya. Waxa uu isbarbardhigay in Soomaaliland ay xornimadeeda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga 1906-kii koodii bishii Julaay, halka sidoo kale 26-kii Juun 1906-kiina ay Soomaaliland ka qaadatay.
dadaallo badan oo Soomaaliland ay sameeyso ay ku doonaysay in lagu mideeyo shantii Soomaali weyna ay fashilmeen taa beddelkeedana ay timi markaasi inay midoobaan Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu xusay in dadaallo badan iyo dagaallo ay la galeen dowladdii militariga ahayd ee General Maxamed Siyaad Barre ugu dambeyn ay ku guuleysteen in marka ay dib ula soo noqdeen xorriyadoodii cidna aanay ilaa hadda ka baryeenin madaxweyne Biixi waxa uu shacabkiisa ugu baaqay in mar kasta ay ilaaliyaan amniga sidoo kalena ay ilaaliyaan dimuqraadiyadda iyo weliba ka dhabaynta ahdaafta ay leeyihiin waxa uu tilmaamay in cid kasta oo isku dayda inay qaranimada Soomaaliland wax yeesho in tallaabo sharci laga qaadi doono taa beddelkeedana markaasi ka xukuumad ahaanna ay dadaalada ugu badan ku bixin doonaan sidii markaas ay dalalka dibadda ugu qancin lahaayeen in Soomaaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya islamarkaana leh ciidan lacag iyo weliba xuduud u gaara ugu dambeyna madaxweyne Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabada xuska 16-daad ee ka soo wareegay maalintii xorriyadda Soomaaliland ay dib ka qaadatay dowlad Ingiriiska 1906-kii waxa uu sheegay in wax kasta oo ay sameeyaan aanay marnaba ka yaristaagi doonin dadaalada ay ugu jiraan in Soomaaliland mar u laaqoosi buuxa ka hesho dalalka caalamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay diiday inay Kiiniya u gacan geliso saraakiil al-shabaab ah oo la iskiriya tilmaantay in weerar ay ka fuliyeen gudaha dalkeeda isla markaana lagu qabtay magaalada Muqdisho dalabkan oo Kiiniya ay soo dirsatay Soomaaliya ayaa waxaa ku gacan saydhay hay'adaha amaanka iyagoo la diiday in markaasi saraakiishaasi loo gacan geliyo Kiiniya waxaana xusid mudan in dalabkan ay soo dirsatay Kiiniya ay ku doonayso in loo soo gacan geliyo 4 sarkaal iyo 2 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ay ku eedeeyeen in markaasi ay weerar ka fuliyeen gudaha dalka Kiiniya sidoo kalena waxaa xusid mudan in xubnahan iyo saraakiishan Al-Shabaabka ay ahaayeen kuwa dhowaan bas macallimiin ay saaran yihiin ku weeraray gobolka waqooyi bari ee Kiiniya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diidmadeedan waxay ku sababaysay in aanay macquul ahayn in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyaan dal shisheeye balse wixii ay dalkan ka geysteen ay lagula xisaabin doono gudaha dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya dalabkan ay ka diiday Kiiniya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sii xumeyso xiriirkii diblomaasiyadeed ee awalba xumaa ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kiiniya waxaana xusid mudan in la filayo in Kiiniya ay wafdi u soo dirto magaalada Muqdisho si ay ugala xaajoodaan sidii saraakiishaasi iyo xubnahaasi Al-Shabaab ka tirsan ee weerarada ka fuliya gudaha dalka Kiiniya loogu soo gacan geli lahaa isla markaana ciqaabta ay mudan yihiin loogu fuli lahaa gudaha dalka Kiiniya Al-Shabaab ayaa inta badan weerarro joogta waxay ka fuliyaan gudaha dalka Kiiniya iyo weliba Soomaaliya iyagoona markaasi muddooyinka u dambeeyay badisoo labalaabay weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Kiiniya taasoo markaasi Kiiniyana ay u aragto mid caqabad ku ah dalabkan iyo diidmada Soomaaliya ee ku saabsan in loo soo gacan geliyo xubnahan iyo saraakiishan Al-Shabaabka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan uu heshiiskii Soomaaliland iyo Kiiniya uu aad u xumaaday isla markaana gaadhay heer labada dhinacba ay joojiyaan isku socodkii dadka waxaa xusid mudan in saraakiishan iyo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee Soomaaliya waqtigan ay gacanta ku hayso in markaasi ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed balse afkaar qaldan aaminsan kula jira kooxda Al-Shabaab kuwaasoo weerar ka fuliyay gudaha dalka Kiiniya waxaa la soo wararay in saraakiishan 3 ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya ay dhiga sugada wado isla markaana la filayo in maalmaha soo socda qaraar maxkamadeed laga soo saaro xukunna lagu rido sidoo kale labada xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee iyaguna ka mid ah dadkan weerarada ka geystay gudaha dalka Kiiniya ayaa iyagana maxkamadeyntooda waxaa laga bilaabi doonaa gudaha dalka ilaa hadda lama garanayo sababta ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diiday in saraakiishan iyo xubnahan Al-Shabaab ka tirsan ay ku wareejiso Kiiniya taa beddelkeedana markaasi ay Kiiniya iyaduna xukun ku rido weerarada ay ka geysteen gudaha dalkeeda Soomaaliya iyo Kiiniya ayaa muddooyinka u dambeeyay xiriirkoodu aad u xumaa iyadoona sababtay in Kiiniyana ay joojiso duulimaadyadii ka iman jiray Soomaaliya halka Soomaaliyana ay joojisay qaadkii ka iman jiray Kiiniya soo geli jiray deegaanadeeda walow dadaallo diblomaasiyadeed oo labada dal isugu soo dhaweynaya ay bilaabmeen haddana ilaa hadda xal lagama gaarin khilaafkooda walow sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kiiniya ay ku heshiiyeen in dib ay soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed isla markaana safaaradahoodii Muqdisho iyo Nairobi ay dib u furaan Al-Shabaab
ayo waxay kamid tahay kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo wuliba Kenya iyagoona soo labanlaabay weeraradii ay gudaha dalkaasi ka geysanayeen kuna bartilmaameedsanayeen shacabka iyo madaxda dalalkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in musuqmaasuq xoogan uu si maalinla uga dhaco hay-adaha dowladda islamarkaana uu ka ballaaran yahay macnaha loo adeegsado eraybixintaasi wasiir Bayle oo ka qaybgalay barnaamij dadwadaaga oo ka baxa telefishinka Universal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in musuqmaasuq uu ku dhex baahay bulshada islamarkaana maalin kasta waxay bulshada Soomaaliyeed ay qabtaan ay ku jiraan musuqmaasuq waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in musuqmaasuqaasi la dabar jaro islamarkaana meesha laga saaro si markaas ay dowladnimada Soomaaliya u hagaagto waxa uu wasiir Baylaha Soomaaliya uu carabka ku adkeeyey in musuqmaasuq uusan ku koobnayn keliya lacago iyo laaluush la qaato balse uu yahay wax isdaba marin kasta oo ka dhacda hay-adaha dowladda iyo macaamilada bulshada dhexdeeda sidoo kale waxa uu istul taagay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya in musuqu uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta mushaaraadka ka qaata dowladda islamarkaana aan xaadirin buu yiri shaqada ay ku magacaaban yihiin ee ay bil kastaba mushaarka u qaataan waxa uu tilmaamay in sidoo kalena ay foolxumo fudhintay walaalkii lagu beddelay islamarkaana si haya loo geliyo booska uu ka geeriyooday halka ay ahayd in bulshada kale looga faa'iideeyo waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabo kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay qaadaan lagu macneyn karo musuqmaasuq haddii ay qaldan yihiin waxa uu sidoo kale si gaar ah u xusay wasiirka maaliyadda Soomaaliya in xitaa heer musuqmaasuq uu gaaray in qof kasta oo hawl ku qabanaya uu ka doono lacag dheeraad ah oo aanu xaq u lahayn maadaama uu sidoo kale yahay shaqaale dawladeed oo mushaar ku shaqeeya waxa wasiirka maaliyadda Soomaaliya tilmaamay in loo baahan yahay in wadajir dadaalladaasi meesha looga saaro isla markaana laga tirtiro musuqmaasuqa xadhkaha goostay ee hay'adaha dowladda Soomaaliya ka jira ugu dambeyntina waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in la bedelo nidaamka dowliga ah iyo habdhaqanka bulshada caadiga ka noqday kaasoo uu sheegay inay qayb ka yihiin musuqmaasuqan xoogan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu si gaar ah bulshada ugu canaantay in sidoo kalena nidaamka qabaliga ku soo badanaya dalka isla markaana ay ka awood badatay nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa ee Soomaaliya ka hana qaaday wasiirku waxa uu sheegay in aan keliya ereyga musuqmaasuq loo adeegsan karin buu yidhi lacago laaluusha oo la qaatay iyo weliba lacago la xaday balse musuqmaasuq eraybixintiisu uu intaasi ka ballaadhan yahay haddii la fiirsadana dhammaanba tallaabooyinka bulshada Soomaaliyeed ay maalin walba qaadaan ay u badan yihiin kuwa musuqmaasuqa waxa uu sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya uu tilmaamay inuu doonayo in meeshaasi gebi ahaanba la tirtiro isla markaana nidaamkii dowladnimo ee saxda ah dib loogu soo noqdo hadalkan wasiirka oo saacadii uu dambeeyey aad baraha bulshada loogu hadlayay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli kala guur oo Soomaaliya isku diyaarinayso in doorashooyin ay ka dhacaan isla markaana lagu soo dorto golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya manjara u hayn doona shanta sano ee soo socda waxa xusid mudan in waqtiyada kala guurka musuqmaasuq ugu badan uu ka dhaca hay-adaha dowladda walow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xogoo garaatiif u helayaa uu wasiiradiisa ku amray in aanay wax lacag ah kala bixi karin akoonada wasaaradaha iyo wasiirada ay ku leeyihiin bangiyada ka howlgala Soomaaliya hadalka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya sidoo kalena waxa uu ku soo aadayaa xilli xal laga gaadhay khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka taagnaa isla markaana dhinacyada saamilayda siyaasaddu ay ku heshiiyeen in Soomaaliya doorashooyinka ay ka qabsoomaan muddo 6 maalmood gudahooda bulshada ayaa si weyn saacadaha u dambeeyay waxay u qaadaa dhegaysa hadalka wasiirka oo ku kala qaybsameen bulshada isla markaana qaarkood ay ku tilmaameen kuwa saxa halka kuwa kalena ay ku tilmaameen kuwa qalada wasiirkuna uu hadalladaas ay tahay inuu bulshada raalligelin ka siiyo nin lulayay toori weyn ayaa magaalada Wolfsburg ee dalka Jarmalka waxa uu ku dilay 3 qof halka dhowr qof oo kalena uu ku dhaawacay sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehanayay ninkan oo toore weyn sita isla markaana dhowr qof ku dilay gudaha magaalada halka sidoo kalena uu dhaawacyo xoogan oo qaarkood ay culus yihiin uu u geystay dad isku dayay inay ka hortagaan isla markaana dadkan uu leenayo ay ka qabtaan kuwaasoo markaasi maraayay wadada hareeraheeda
qofkan oo laga shakisan yahay isla markaana ah Soomaaliya 24 sano jir ah ayaa ciidamada amniga ee magaaladaasi waxay ka toogteen dhulugta kadib markii ay isku dayeen in markaas ay ka hortagaan in waxyeelo intaasi ka badan uu gaarsiiyo waxana taasi sababtay in waqtigan lagu la tacaalayo cusbitaalka dawladda ee magaaladaasi ku yaala intaasi kadib la filayo in maalmaha soo socda ay maxkamadda intiisu bilaabato booliska ayaa waxay weerarka lagu wargeliyay baarashantii galabnimo iyadoo weerarkana ka dhacay fagaaraha Barbarossa ee bartamaha magaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Bavaria ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in shan ka mid ah dadka dhaawacmay ay waqtigan xaaladoodu aad u liidato isla markaana aan la hubinba inay sii noolaan doonaan maadaama oo dhaawacyada culus ee soo gaadhay ay yihiin kuwa aad u culus qofka laga shakisan yahay ayaa waxaa su'aalo lagu weydiinayaa cusbitaal maxalli ah oo waqtigan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo saraakiisha ayaa sidoo kale waxay baadhayaan ninka gurigiisa sidoo kale waxay baadhayaan dadka uu xiriirka la sameeyay si ay cadeymo dheeraad ah markaas ugu helaan qofka jooga ayaa waxa la soo wariyay inuu sheegay in qofka laga shakisan yahay uu inta uu weerarku socday ku qeylinayay erayaha ay ka mid ahaayeen Allahu Akbar waa sida uu markaasi sheegayna hase yeeshee afayeen u hadlay booliska waxa uu sheegay in walow qofka weerarka geystay uu fal dambiyadii hore uu galay haddana haatan aan falkaasi hore midkoodna xidhiir la lahayn falal argagixisnimo waxa uu mas-uulkan hadlay sheegay in falkani uu yahay mid markaasi baaritaankiisa uu socdo balse aan la xidhiidhin karin inuu yahay mid argagixisnimo isla markaana ay baaritaan rasmi ah ku sameyn doonaan sababta uu ninkani u laayay dadkan muddooyinka uu dambeeyay waxa dalalka dibadda ku soo badanaya weerarada lagu leenayo dadka shacabka ah isla markaana ay geysanayaan dad afkaar kala duwan walow intooda badan lagu eedeeyo inay yihiin falal argagixisnimo lama garanayo natiijada ka soo bixi doonta falkan uu ninka Soomaaliga ah fariyay labaatan jirka dadka badan ugu laayay magaalada Wasbaag ee dalka Jarmalka gudahaanba wararkeenni intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo tamid labada ku kulmayno aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.